dayax lacageed ayaa waxaa lasoo gaadhsiiyey dhismaha guriga loo dhisayo caruurta agoonta ilmo keeya samatar baxnaan waa bahood ku dhintay dagaaladii ka dhacay deegaan kalshaale ee dhexmaray somaliland iyo bulshada deegaanka buu hoodle deeqdan lacageed waxaa iska soo waruriyey caruur u dhalay cabdi maahir oo ka mid a waxgaradka deegaanka buu hoodle waxaana deeqdan lacageed uu ka wareejiyey sheekh cabdirashiid xaasimatan cujoog oo isagu dhisaya gurigaas loo dhisay caruurtaas ogoomaha isla markaana rajada ah waxaana waraalkaas ka hadlay cabdi maahir sidoo kale halkaasna waxaa ka hadlay sheekh cabdirashiid xaasimatan cujoog ah cabdi maahir maxamed waxaan salaamayaa dadka halkan isugu yimid gurigan dhexdiisa isugu yimid wax guriga ka shaqaynaya iyo waxaatan dulka imaadaba dadka isugu yimid baan salaamayaa waxaan kaloo salaamayaa dadka kale ee dabadaha jira iyo gudahaba ee naga arki doona saxaafadda yaan salaamayaa waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaanka bacdiyeed dad anigu aan dhalay iyo dad aan adeerha u ahay oo reer maahiruun ah oo dabadaha jirjira oo dhallinyaro ah oo wiilal iyo gabdhaba leh baa waxay soo direen waxoogaa lacaga waxay u soo direen guriga agoonta loo dhisayo kayse samatar baxnaan caruurtii uu ka dhintay isaga oo hooyadoodna dhimatay aabbahoodna dhintay agoonta iyo rajadaaba ay wada noqdeen bay lacag ku soo caawiyeen guriga si ay uga qayb gasho lacagtaasaan halkan ku dhiibayaa waxaan u dhiibayaa lacagta lacagtaasi waxa weeye 1,700 dollar rashiidow iga qabo raxiim alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda sal allahuma calaa sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin ama bacd assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu sidaa u sheegay xaaj cabdi maahir halkan aan joogno hadda waa gurigii loo dhisay caruurta agoonta iyo rajada ah ee ilmo keysa samatar baxnaan waxaan ka guddoomay cabdi maahir lacag dhan 1,700 dollar ilaahay waxaan u weydiinayaa cabdi soo dirtay rabbi subxaanahu watacaala marka hore inuu miisaanka xasanaadka ugu daro ilaahay waxaan u weydiinayaa aakhiriya adduunba inuu allah ku barakeeyo amiin ilaahay waxaan u weydiinayaa meeshii ay ka soo saareen wax ka khayr badan in ilaahay u geliyo amiin ilaahay waxaan u weydiinayaa dambi dhaaf iyo makfire inuu uga yeelo rabbi subxaanahu watacaala waa dhulkii loogu shareecadu ku ammaantay in wax lagu bixiyo dad agoon iyo rajo ah oo ilaahay mooyaane aadamigu u sameeyey qofku hadduu labada waalid mid ka tago oo ka kala haysto qofkaasi dee wax badan buu daboolmaya laakiin qof hooyadii iyo aabihii iska raaceen dhibka uu leeyahay waxaan u malanaya qof waliba inuu suuraysan karo ama dareemi karo dadkaa yaryar saan hore u sheegnay walaale waa dad yaryaroo agoona qofka ugu weyni waa 14 ama waa 15 ma garanayo labadaa mid ahaan weeye ka ugu yarana waa 3 jir weeye waa dadka qof qaan gaaray aan lahayn 14 ama 13 ilaa iyo 3 jir inta udhexaysa waa garan karaysaan waa 8 qof oo da-dooda intaa udhexaysa oo rajo iyo agoona dad badan baa soo caawiyey oo aan hore midyaha uga sii daynay websaydada laga daawaday waxaa kale oo jirta oo soo gaadhay hadda dhowr casha ka hor lacag 1,400 dollar oo ay soo dirtay hooda cali mire oo toronto canada ka soo dirtay lacagtaasina way soo gaadhay waa aragtaan walaalayaal gurigii iminka iyada iyo cidday ka soo qaadayba waxaan ilaahay u weydiinayaa rabbi subxaanahu watacaala inuu ka abaalmariyo oo miisaanka xasanaadka ugu daro rabbina jannatulfirdowse ku geeyo walaal waa aragtaan gurigii meesha u marayo waxaa lagu wadaa hadda jiingadii qorigii waa ku dhammaaday waa la qora xiray horaan idinku soo diray maantana jiingadii baa ku socota insha allaahu waxaa ku xigi doonta salaaxmada iyo gurigan dhamme iyo safiitadiisa iyo dabgelintiisa insha allaahu
marka jiingadu maanta dhamaato dabgelinta ku xigeysa dabka marka la galiyo korontadana waxa ku xigeya insha Allah salaaxmadi een waxa iyaguna aan hore idin ku soo sheegay barkadii suuligii oo yaraan idin sheego rabno inaan bilowno hadda waxa kale oo qabiya deerka sare waa aragtay walaalayaal hal mitir baa wareegsan albaabadii iyo daaqadii waa ka maqan yihiin een waxay u baahan yihiin marka guriga jiingada la saaray ee lagu dhameystiray waxa kale loo qabto bay Soomaaliwaal iyo kala bar lagu sheegi kara marka guriga waxa halka samar inaanu ilaah hadda kala bar gaarin marka een shaqada u dhiman la eego cid kasto oo soo caawisay oo ka qayb qaadatay rabbi subhanahu wa ta'ala ka abaal mariyo wanaag ka abaal mariyo